وإن سلامي إن أنا بدخل تام بعدين رجينا يا وصومالية صومالية شوكتا يوتيوب جانل كي أخرمو دانا كسو دوادا ما انتحويان هولا بدن باقبانينا قريقو وكشاقينينا وحويان قيمة بس يرو جرتنا وإذين محاويان إذين وذي ماشا حاكو راكرين با مرسدي وحاكو راقع انتي إذ مرقع حاكو راوي سعجب يمعيب با ولا ليال حاكو را ماشا با نسا انتا كريم كي شاك سكوسي بريهان عيد با سودو عيد عرفا نغسودو إلينا وثن وقرسي دادبا حيكوني عيد دو عيد دواي عيد ما ودوي شوف ما بلا صعدان عيد تو رمضان تبيسي وحاملين عدد كو دراني عيد كلو حان كده عيد وين وعيد نوسو آدن سو حان كده كعما قدارت إني ساسو دلالان ساسو قروح بنانان بلا حيد نقدان على بدان بايقه ليسان وحويان كريم كي دادك قرناي ويقرناي دادك كالنو حان كده هدي وغاناي وجي داحس دان واسير ميو فيتمينو قدهان ويوجران كور كان ساسي وقصبيناي سو ساسا أمر ساني سا حيد دمالها كلا كلا رمالها عدان او سائد او ديران تنمها او كوچو مغاركاي او جيدان ساسا وحان كرايا او سبقان اسا وداشان اسا سكالكو مغارتان او كوروح فراها من مدوغا وحوران جيركا جيري روسي وحو نظيفو اسكوك منا ديرناتو ادو عداتو مهيما لكينا دي جيري رو قروح بدان او سيمبالا هستيدا هيرسرا باعي وحاسنا لسكو محر واسوقا دان او كوداشان اي اني وايدان مركح ماليغا ادي يقو بدنا الها اي فوزايو داتكردان الله او فوزايو soo waxa weeyaan hadda asraabal ciidda dadka adoo weega ciidda siira qurxiisan bariyan jamis ku siiyay nambarka meesha ku qoran baa igala soo xariireysa meesha joogto ayaa lagu keenaya meeshaan haddana qiimo dhis ayuu ku jiraa qiimo dhis badan ay idin sameeyay ilaa ciidda ay soconaysa meeshaan waxa weey kareemka oo feeska kii hadda kii jirku ahaa ka feeskan asagana la mid waay iyo seer baashi muxuu ahaa maaskiga oo madowda qaboojiyada ayaan ka dul marsanayaa dhag marka waxa weey jikada rabay inaan galo soo waxaan dhac isku siinayay way iga soo dalbakartaan meel walba aad joogtaan ila soo xiriira nambarka meesha ku qoran ayaa igala soo xiriireysaan ama whatsappka ama toos koolka u soo wici kartaan haddaa koolkan ka qabo waayo whatsappka fariin iigu reeba ilaa ciidda qiimo dhibisaa jirto bisha hadda maanta laba waayo labada bisha ilaa ciidda qiimo dhibis baa jirto fiican soo ha laga faa'iidaysto ha laysu qurxiyo aniga dhinaciiga waa iska qurxinayaa sas baaxan qurayaa u dhalaalaysaa ujeedaan yaa ka watala kabiisa la firshaamaahano ma diirna gacanteeda masha allah iyagoo lugeyga korkeyga dhan saas waana isnuuriyaa mana isdiiro ka sheekeeyahay marka idinkana soo dhawaada intaa kadib waxa weeyaan howl maalmeedkaygi waa iska sii gala subax hore aheyd meeshaan baa jikadii orod ku soo galay waxaan isdhahay gaasta shido qofka horeeyo gaaska shidan shubo meelaha hawa meesha biiraan soo qaatay waa subaxay noo tahay man rotiinkeenaa hanteen soo meeshaana biir kusoo diirsanayaa harwaalin dhanaan iyo malab yar iyo biyo kul inaan qac ka siyoon ku bilaabo yaa ma fahanteen sacaateen badanna kuma jiro laakiin iska warqabid baa la yiraahdaa gacan iskuheyn baa la yiraahdaa meel walba gacan iskaga hay korka iska qurxi gudaha ka qurxi waxaan ku dhahayaa saas keliya sababtoo ah haddaa hadhow aada faadku kuu koro oo aada cunto waxaad aragto inta iska cunto iska cunto aada iska fariisato hadhow inaa miisaanka rida dhibay kugu noqoyo marka hadda marna waxaada cun marna waxaan ku dhahaa gacan isku hay mar iska rid waxaan ku dhahaa iska warqabid baa la yiraahdaa soo meeshaan qaado waxaan kusoo dara qaadada yareedna waa waay mid weynaa iska soo qabto isma dhibta la yirahda naagtan malab qaaday qaadan kusoo daray kadibna liinaan kusoo tuujinayaa qaac baa intaas ka siinayaa intaana wax kale subaxdii cunin marka waa ka saha kor iyo hoos ba gacan isku haynta waxa weeyaan muhiim waaye soo meeshaan baan waxaan kasoo tuurayaa marmar qaxwa iska cabaa subaxdii laakiin subaxyana waxyaabahana kasoo tuurtaa haduuliyo badanaa soo intaasaan subaxdii isku ogaanayaa beryahan mid kale walaashay safriida markaasaan wax alaali wixii soo horbax suuqaasa u taagnayn markaasaa jikin maxaa jibis fast food oo dhan anaga dhameynay marka inaan beryahan waxaa waaye xoogaa cuntooyinka kale ka dhuunto waaye meeshaan dharaa lagu dhaqaayay waa kaasaa labada isbuucoo lasoo dhaafo wixii aan cunay waxaan rabaa inaan iska bixiyo ma fahanteen saa qof aadiya ugu soo laabto inkastoo miisaan badnayn boo iska normal iskahay dara meesha lagu dhaqaya kadib aniga waxa way qaadan karinayaa quraacdii ay ogeyseen hoolinkaygii waxyaabahaygii aan daba orday waa kasoo laabtay meeshaan jikadii hilib baa iigu karsamay waa ujeedaan hilib baa meeshaan dabka saartay burjikadu ii saaran yahay briiskiya marka dalacaya maraqa ka shuba rabaa maraqa rabaa inaan briiska ku kariyo hilibka markaa maraqa ka shubta waxaan isdhaha waxay dhanaanay subag yar iyo waxyaaba yar yaro carfis inta ku darti isku huuri haddana waxaan isdhaha hilibkan isagaa ida ah oo barur barur le dufan uma baahna ka jooji sidiis u yaro qalay kadeji meeshaan hilibka la xirxirayay oo faranjeerka lagu gurayo soomaaliya waxaan ku dhahay bacdi waa la diidaa la dhahayay bacda qaali noqotay midu hilibkaa ku xirxiran jirna waa soo waayay tanna si dirqiyaan kusoo helnay soo marka ganacsigaas bannaan
qofkii buuxi lahaa mugi in la helay in kaleeto oo bacda wixii noo bedeli lahaa ayaa loo baahnay maano. Marka waa fasaxatana iska xirxirtay kooxda yartaa hilibka aan rabo inaan faranjeer ku guro. Bishii ayaa dhammaatay, bisha waxaa waaye 1 iyo 2 meelahaasay maree. Marka waxaa weeye hilibkii wixii la cuni lahaa dhan bisha, hilib geelkii, hilib ariga, hadda hilib geela noo dhiman kan arig waaye, iska xirxiranay. Kadib waxaa waaye meeshaan baa kusoo orday, qadadii waa soo kariyay, alaabtii yartaadan wasaqeeyay ayaa maxaa ku dhaa banaanka usoo saaray. Jikadii baan soo hagaajiyay, ma wasaq badnaan jikada iska fiicnayd. Markaas dhaa alaabta daa ku dhex dhaqdo way kaa wasaqoobay. Waxaan buuxiyay sababariyaan gambarkayga yarkaa inaan soo qaato alaabta banaan ku dhaqo. Meeshaan aniga waxaan ku dhaa alaabtaydii soo diyaarsaday, gambarkaaga soo qaado, yaa shaambadaada soo qaado, alaabtaada meesha ku shub, biyahaaga soo diyaarso, haf kaala iska ar, qoraxna ma jirto. Waxa weeyaan cadar, cadar waa taqaaniin maana, qoraxda markay caadka gasho cirka dhan roobroob camal uu iska yahay. Midda kale Muqdisho, dabayshii adduunka, ciidii adduunka jirto ma fahanteen, haddana roob aa soo dhowdhow, roob xagaaya la dhaho, qabowhu iska du-o, kaala iska araga. Bishaan Juun dhexdeedaba uu noo bilaabanaa insha allah, saa rajeyneyno. Marka cirka dhan qurux iyo roob iskaga egyahay, roob yaraa da-o, roobka weynaana waa soo dhaafnay oo guga, ma fahanteen. Marka waa kasahaa waxa weeyaan alaabtii marka meesha iskaga dhaqanaa banaanka, maadaama is qorax ka jirin, alaabtu iskala soo baxay, jikadiina waa soo hagaagsaday, meeshaana alaabti ku dhaqanayaa. Hadda nala socda waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaaliya joogta oo hawsheedii iska wadataa, hadal ay karto ma jirto. Midda kale Instagramkeyga waxaan rabaa baryahan inaan alaab oo carfisa rufuuno, cataro, caraf badan, cadaro aan ka wadaa aada u caraf badan ayaa jirtay oon haystay oon aada uga helay. Soo waa idiin dalbay, iyo muxuu ahaa alaabo jirka lagu dhaqdo caadiya, ayagana aada baan uga helay. Waxaa weeye anaa haysto tijaabo ka qaaday, aada baan uga helay jirka dhan caraf. Adaa ku qubaysatid aan ku dhahay adoo wax kala marsan jirkaaga, daa saas u carfid, aada u carfeysaa. Iyo cadaro aan ka helay oo waxaan ku dhahdaa tinta marsatid, iyo adaa jirkaaga dhag ku siisid, kaal iska araga. Soo waa idiin dalbay, iyagana waxaan rajeynaa inay ciidda kahor idin soo gaaraan. Marka Instagramkeyga akhra mudan ayaa ku qoran taga, meesha saarabaa customatiska iyo waxyaaba yarkaa carafta udubka, dee caraftana kama maqnaan karna. Soo ma hadaa jirkii qurxino oo labisanay, dee waana isarfeyno maano. Soo Instagramkeyga sii taga, xaggaasaa kusoo bandhigaa. Iqra mudan qor Instagram arke, waxaa ii yaalo muuqaal, dad badan miigu xirno, muuqaalo badanna ma yaalaan. Anoo mar lo' kaxeynaa iyo mar anoo baadiye jooga, dee naagta waa naag hirmiya dadku dirmi meyso xoolo dhaqato waayo, anoo lo' kaxeynaa ayaa arkaysaan. Flow isoo dhahaa, ma fahanteen, meeshaas igu soo darsada barfuumo heer saraa runtii. Cadaro aan dhahay barfuum ayaa cadaro aan ka helo cajiiba ayaa idiin dalbay. Kadib meeshaan baa salaadii iskaga bixiyay duhur, alaabtii hawsha soo dhameeyay, qadadii iyo guriga waa aniga soo hagaajiyay. Kadib markaan meeshaan kareemkayga dhac isku siinaya maadaama aan soo daalay, laakiin gurigii soo shaqeystay, hawleygii dhammaystay, wax yar kareem baa marsanayaa, alaabaa rabaa inaan kala xirxiro. Marka inta alaabtaas aana xirxirin waa nasanayaa. Marka kareem baa meeshaan jag isku siiyay, kaal iska arag, lugaha, gacmaha, dhiin dhac. Soo meeshaan isfirfiirinayaa. Meesha roogana waxaa yaala dundun, alaaba ku xirxira subaxdii hore, guriga guri shaqo waaye, kadib ma xaaqin, kuwa kale haddana ku xirxiri rabaa. Soo waa idinkaasaha ujeedaan roogeyga wax duf saaran. Kadib waxaa waaye cabaar markaa nastay, intaa meertay oo kareemkeyga marsaday, soo nastay ilataari saaka qada kari, alaab dhaqdi, lifti lifti ayaa iga dhammaatay. Waxaan diyaarinaa dharkaana horqaanka soo qaaday, reer Canada iskala dharkaan, cha, ma fahanteen. Hadoo idinkaasaha, soo dadkaasa alaabtooda u xirxirayaa. Waxaa waaye waa iska fududeynaa, alaabada aan rabo inaan diro ayay ku jiraan. Marka waa sii diyaarinayaa, harqaana ka keena duruucda, garbasaaradii baa dhex gelinayaa, sidoodii ugu celinaa. Waa sidad qurux badan oo kaala iska araga, waa dhammaadeen, ma fahanteen. Kan hadda aan xareynayo cagaarkiisa iyo beerkiisaan ka hayaa hal iyo hal. Soo qofkii u baahan isla nambarkii uu igala soo xiriiri kara, gadaal inkasta saaba kuu yaalo. Alaabtii waa tasaa ka sheekee duugduug, waxaan ku dhahaa kaala iska arag, xareed xareed, cadar cadar, xalwo xalwo, yaa wax aysaaynba male, cunto cunto waaye, ma fahanteen. Masha allah, kastamarkiga qiimaha badan aada ba u mahadsantiin. Markaa usii jalaateeyey, sababta usii jalaateeyey saas uga dhigay, waddan dheer bay u socdaan. Waxaan rabaa alaabtii oon jajabin, oo quruxdeedii iyo dheheediila oo heer saraa oon duuduumin, inay qoftii u laheed oo iska laheed kastamarka. Waxaan ku dhahaa dhac u tiraada, ma fahanteen. Masha allah, alaabadan kaga sheekeeya askareen baa moodaa, qurux badana, masha allah, waa dhammaadeen, waxba kama yaalaan. Waxa weeyaan wixii yaalo, wax yaraa yaalo dhar
مركو كسو عين تسيا فهمتين الى عيد كهر او نبت جي لو عيد على على اساس كل وحن كره لوو شكه واس انت ساتاله انت سو عين تسايا برك واحد حرتي يكو كلته وحي غير كو كلته سيستي مشان كان يالو مجدان هلك صحبو وانا بعدوب يا بعد حما بعدوب باي هلك صحبو قفكرو ولا سو حرير كرا اي حبتاس نمبرك انت ان كو سو قريا سكرين شوت كسو قاده واتساب يو سو دير مرادانا ربا دح ويدن كسها يا كان سدح ود بعدوب بعد حما هان هل حبي يا هل حبي يا هل حبو واي قفك نصيب لو ام با كسو اداي ما دا كل در بدن اي سكولنا هل هل يهين مركوا كا يا كان بير كان كلا افرتا صحبو ايان يعني هايا سوا كسا قفك الربو والى سو حريري كرا مرو با جوكتو دركو ان كو سو دي وايدن كان ساربتان سوا كسا سفي عن اركا سبيع يد واي كان ما هدي دقن دركي دي دقن سومالدو وباتيا كالسكا ارك إندونيسيا بروح بدن كان عادي ما هم بيركيس سجن وكسها هي أيوة لبدن كلا كان سجن وكسها هي كان كلاتو أفرت أسحبه أنت كلا والو يا عي ما شاء الله وصوت البكرتان سكرين شوت كسوق هذا عدي صوت دوب ما فهمت أفرت أسحبه رواق مالك أسحبه رواق وفكي كنا نصيب له كسوق هذا مو قال كان أنتو يا خير بعدين رجعنا يعني نبدأ.